الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. عين كبلا بين بلا وسورة الانفضار إذا السماء انفضرت. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي باوحر إذا السماء انفضرت مركي السماء دلدلوش انتا أمد اللعظة وإذا الكواكب انتثرت مركا يحدقه صداتان وإذا البحار فجرت مركا بذيه لبتاعيه وإذا القبور بعثرت مركا حباله لسوقفه علمت نفس نفي وحي أغاندو انتا ما قدمت وحياه رمريسي وما أخرت يا وحيا وأخرت أي دبلكتي. يا أيها الإنسان قفك قالك هايو ما غرك بربك ربك محاك ويداريي ربك الكريم وناكسنا الذي ربك آسو خلقك كوابوري فسواك كل ما يستري فعدلك إسكك هبئي كتوسيي في أي صورة ما في أي صورة ما شاء موقال كي وضاني بو إلهي ركبك كاسميي أبكي وناكسنا يا وضاني كلا وحد بل تكذبون بالدين قيام ضياء والمرنت آخر والديدين وإن عليكم الحافظين تشين روحة تاغن ملايك دين الالينيس كراما كاتبين ووناكسنا وحد كقرية يعلمون ما تفعلون وحيوجيهم وحفليسان إن الأبرار لفي نعيم تدكي سما فلياشها براري برواقي كل احتران شنضا وإن الفجار لفي جحيم كوي لاهي كفق هذين الناري دحد وكتران يسلونها يوم الدين مارنت أبال مارنت نارتا قليا وما هم عنها بغائبين نارتا كما مغنان كران وكتريا وما أدراك ما يوم الدين نبي محمد ومحاكو وقيسية مالك أضومه الله أبال مرين أي قيامها وينانتيس ثم ما أدراك ما يوم الدين حدنا لك وقوع لي محاكو وقيسية مالك أبال مرين يوم مال وي الله تملك نفس لنفس نفنا نفك لآن أهين شيئا وحو احترى والأمر يومئذ لله قوانك إيا تلاذنا إلهي باله. وسورة النبي حسين صلى الله عليه وسلم إلى موقالك قيامها ستو سهرتين أو سورة قيام ونظر كيسابة قيامه يدد وحي كلمتايستين لولا سنبا إلهي سورة دو كصابن قيام مركا إذا السماء انشقت إذا السماء انفضرت ويديو انفضارك دل دلوشنتي أو دل دلاعضي معناها تتشقق وتخرب وخراب يساين تدل دل عليك دب صمدي وعالم كيله هاي كل كيارة وهذه أي وقت تجي سوى لما ضيع إلى هاي واكر النقاشي سيس بدل كوين وصم أيه إيش بدل كنا وددي عالم إياه مخلوقات ككلبه وصامين أيه حديقه مرك أي صاد ذاتان حديقي الله يفتين سنشري دلال كأيه قروح ذن لها إلى هاي سبحانه وتعالى عالم كسره ودقي ويسك صاداتين بدي هنا ولا بتاعية فجرت بدها وحين نقار نقار يريري قاد ووين إليهين بدها كوكبانية محيطات كواوين وحيار ولا ولا بتاعية مع ذي ولا إيش كدري رفع على حواجز وحيو دحدحية دحية دولها ولا قاضي هذه يشرنا مركاي ده بيه سلاس وخلي سقو بتاعان ده خرابون كه وحقاقة يا مشرو حوالهين بعثرت ولا صو صاري وحي كتريبا الله صو قفي يا خلق جيكو أسرنا يا وقت جودي على ماضي وحالو دياري هين الأول مريو قف ولبا والله أنب بحوح أدون كي كريمت وقت جا أنت صار موت بلد عام علمت نفس ما قدمت وأخرت نف توحي أجان دون تنفي وحي أجان وحي هرم مريس أي دبلكت قف كوح السمية والله بدن بدون وحوه هرم مريا وحنو الدب دقاي وحواد هرم مريسا يا وات سمي سويح اللي جاد دوني
waxna waa dib dhigtayoo mabaad samayninba oo waad ka gaabisay bay ka dhigantay. Wixii lagaa doonayo sidiisaba, qaybina waa qayb aad iminka fulisay, qaybna waa dib dhigtayoo maanad fulinina waad fali weyday bay ka dhigantay akharatu. Markaa macno kalena wuu jiraayo odhanaya maa qadamat wa akharat, wixii ay horumarisay oo waa wuxuu sameeyey qofku intii uu joogay, wa akharad wixii uu dib dhigay weeyaano naftaasi ay dib dhigtayoo waa wixii lagaga dayday shar iyo khayr. Oo adduunka qofku raad unbuu kaga tagaa, raadkaasi mid khayr lana wuu noqdaa, mid xunna wuu noqdaa. Markaa ka khayr kalena waad u aayiyo ajrigiisaad leedahay, ka xunna waad eedi doontaayo ummadaha kaaga dayday dembigay leeyihiin mid labidabaad yeelan. Sidaa ilaahayba uu uhi wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, dadku wixii horumariyeenna waanu qoraynaa, waa maa qadamat wa aathaarahum raadkoodana waanu qoraynaa, wa akharat waa wixii uu qofkaasi raad ka tegay. Marka waa inaad iska ilaalisaa dadku waxyaabaha ay kaaga dayanayaan ee sharka leh, noocu qowl iyo ficil iyo noocu doonayahaada iska ilaali, waa wax miisaanka lagu saarayo. Qofkii bani aadamkaaba ilaahay uu la hadlay siiba kii ilaahay diido wuxuu ihi yaa ayuhal insaanu maa qaraka birabbika alkariim, insaanku waa qofka aadamaha ah, aadamii baa ilaahay uu su-aal weydiiyey, wuxuu ihi maxaa kugu kadiyey rabbigaagii wanaagsanaa. Kadintu waxa weeye maxaa ku khiyaameeyey, maxaa ku lugooyey, ila waa adigan ilaahay caasiyey, waa adigan ilaahay ka hor yimi, ilaahayna ma mudnayn, munaasibna kuma ahayn in la caasiyo, waaba kariimba waa midi noola yeelan un mar walba wanaag iyo deeq ayuu ilaahay noola taagan yahay. Haddaba caqli iyo sharciba waxay keenayaan cidda ku wanaagsana ku roon ee dhib mooyaane waxyaala aanay kaaga imanaynin inaad adiguna u abaal guddo ama aad u mahad naqdaaba ahay. Marka dadka caadiga ah qofku haddii loo wanaag sameeyo wuxuu ilaahay hebel xumaan uma quudhayo, leanno intaasoo gacan iyo intaasoo abaal buu igu leeyahay. Marka sharaftaydu waxay sheegaysaa inaanan hebel xumaynin. Marka ilaahay ma qabato, waa kariibo, wuu ku roonaayo, wuu ku wanaagsanaay, bal maxaa kulu gooye wey? Waxaan kulu gooyey ilaahay kaa hor keenay, waa maxay wax cajiiba wey? Ilaahay karamkiisa iyo wanaagiisa waxaa ka mid ah alladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suurati maa shaaa rakabak, kasoo bilow markuu ku abuurayay siduu ku abuuraa wanaagsanaydda. Fii ayi suuratin maa alladii khalaqaka fasawaaka facadala, wuu ku abuuray markaasuu ku dhammaystiray, markaasuu haddana ku dheelitiray. Marka fasawaaka dee abuurkii naaqiskamu dhigin, abuur dhammaystuu ilaahay ku abuuray. Facadalaka wuu isku kaa hagaajiyey. Miyaad haysaa xubnaheenna lamaan qaar kale yaro dhaadheer sanaati? Bal iminka markaad lamaa xubnaha lamaan isu eegto ilaa xariiqiyada ah way isku wada jaan go-ayn. Warshadaha bani aadamka waxun baa yaro kala kaco isdheerdheeraada, laakiin warshadda ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tacdiil bay leedahay iyo taswiya, dhammaystir aada u layaab badan weeye. Markaa sidaa quruxda badan buu ilaahay kuu sameeyey, waa kan sii caddeeya wuxuu ihi fii ayi suuratin maa shaaa rakab, maad waa siliya tawkiid, macnaheedu waxa weeye fii ayi suuratin shaaa rakabak, rakabaka wuxuu iskaga kaa geeyey oo uu kuu rakibay oo uu kuu farsameeyey habkuu doonay u wanaagsanaa. Fii axsani taqwiim, waa habkii ugu quruxda badnaa buu kuu sameeyayo. Innaga iyo markaad isu eegta dee xayawaanada kale habkay u abuuran yihiin, dee qofkii garaabaya waa ilaahay u garaabaya subxaanahu wa tacaala sida wanaagsan ay noo sameeyey. Arrintaasina waxay mudan tahay waxyaabaha aynu ku cibro qaadanayna waxaa ka mid ah icjaaska iyo layaabka ku jira abuurka insaanka. Ilaahay baa wuxuu uhi wafii anfusikum afalaa tubsiruun, nafihiinna maxaa u eegi weydeen si ay ilaahay u aragtaan awooddiisana u ogaataan layaabka badana idinka muuqanaya abuurkiina, marar kayra barana waa soo ishaarnay. maxaa ilaahay u mahadnaqaa subxaanahu watacaala, waaba dafirana way diideen, kallaa iska daaya waxaa, bal tukadibuuna biddiini wa ina calaykum la xaafidiin, waxaaba beeninaysaanba abaalmarinay jirtaba. Diinku waxa uu noqdaa diintan ilaahay uu soo dejiyo lagu dhaamo, diin abaalmarintana way noqotaa maaliki yowmiddiin. Marka waqtigii la abaalmarin lahaa addoommaha qofka beeniye macnaheedu waa maxay? Dee waa inaan u camal falayn,
إلهي نمو رمينين ومنا عمل فلا يكل هدان وآخرة برميسنين با إذا هاي الدنبية ذا أوا وين قفك وقلنا وكمت سيدا إلهي بأوكو يدي أركانتي إيمان كنمت كمي ذا بو قفك الدفري آخرنا مر رميسنين كل هدان وآبال مرين تيبا قرين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون أنت أصور لما واحد يكوب براروتين يعني إن هذا إلا وكرين آخرة سيدادو إلا وكريس قال إن يوحى بالقول دول تاجية هي قراء كوا كوب أنا بورانا يما هكوا كدول تاجني أو كوب بضبطين يا بومبورين يا واحد سما يسوى كراما كاتبين أما نبضن بيلين وملايك ووناكسن وليبنا ملا ملك وما صعدان ملايك إنما كاتين من لقود درا الله يراب بالهبل وربحين كساقر وحن بكوجو دردري وحن بكسل نقد ضارة دي لا يربودي وربحين كصاد دياري من الهبل لا يأم هبل وحي سو حن بكسيه بني آدم لا يشكو قب صدام مركتان بق مرك يجو يعلمون ما تفعل وروح جال واحد فلي سأد بوجي إلهي بروح حسي سبحانه وتعالى هضبا dadku markay adduunkan ka tagaan daa abaalmarin baa u dambaysay sida uu qaybsamayaan markay malaa'igtu warbixinta keenaan qofkiina amalkiisa la soo bandhigo de laba meelood ay Ilaahay u diyaariyeen baa mid lagu xareynaya meel lagu xukumaa Muusa cidii awliyadiisa hayda isaga ogolaatay oo waa jannada meelna wuxuu ku xareeyaa ku xabisaa aadaaullah ku yaadawga aha labadiba si kooban Ilaahay uu noogu sheegayaa wuxuu riina labaraara la fi naciim dadka baraaray barwaaqaysta nicmooyin bay ku jiraan ilaahay uu noogeeyay subhanahu wa ta'ala intay leegihiin nicmooyin ka duwan kuwana duuyada oo daanka quraanku intuu sheeg intuu ka sifay tilmaamay nicmooyinka daad baa badayn wa nicmooyinka jannada wa innal fujjara la fi jahim yaslawnaha yawm ad-din wa ma hum 'anha bighaibin fujjar goor ma la oran kara qofka faajir marka uu daa iska fataho awoodaha ilaahay u siiyay iyo nicmooyinka ayuu ka dhargaya dhargaya markaas uu sida daadka iska fataaya markaas wuxuu doonu sameynaya markaas uu dabarka goosanaya wuxuu leeyahay aniga diinina ima xidho ilaahay iyo rasuulna uma joojiyo anuu waa socdaa anuu daa xurbaanaa waa faajir faajir kuwaka waxaan uu la fataaya ee uu xajilaya waa nicmada ilaahay subhanahu wa ta'ala adi la yara qabtana qaylo ka sii deynaya marka faajir baa la yiraahdaa isaga abaalkiisu naar jahiima la yiraahdaa u diyaar ho qiyaamaha ay gali doonaano ilaahayna wuu wamaa hum anha bighaibina kama maqnaanaya dibaatada adduunyada marmar baad baarasiti mool iyo antibayni wax ka qaadataad ka yar dhaxbaxa ama atra ayaamo war waan yar ladana waxba helay markii hore ay imka waan yar ladana nicmada adduunyaduna marbay ka kala goodaa لكن آخر وحات كه شرية خير وحريرون تتكهل وشنها نيلها وحول لا يبقون عنها حولا اسبدل كما الضونان وكما الحيسان نعم ذا إله نجبد الميل هذا هو يكون دقين ويمع سنية كون كلنا إله يوحل وباهم عنها بغايبين إيرنا كما مغنانا يا بلا هذا لا قر ركبي وأبد الآباد ولقد بهاي سنيس عجيبة ويقفوا إلهي ونوريه halkan intu jooga bu ka sii warwaraya wama adraka ma yawm ad-din thumma ma adraka ma yawm ad-din ku celcelintaas waxay sheegaysaa waa tafkhiimu lishani maalinka arrinkiisu weyna maxaa ku ogeysiiyey maalinka qiyaamada la sabaal marin maxaa ku ogeysiiyey maxaad ka taqaama waaba ilaahay tilmaamo wuxuu leeyahay uma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idin lillah talada ilaahay baa loo nafina naf waxba uma taraysu marka waxtarku wuxuu noqon lahaa waxaad u baahan tahay in lagu taro in lagu kordhiyo la yiraado ma intaasa ka dhiman ma intaasa lagu haystaa ho waxtarku waxa kaloo noqon lahaa wax kugu soo socda in laga joojiyo midna ma jiro kala yaac baa ka dhacay in qof walba tiisa uslaysa yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a imisa jeer buu erayga yawm oo qiyaama laga waramaya quraanka ku jira waa boqolaal jeer waxay sheegaysaa taas wax la ilaawi karo inaanu hayn maalinkaas وما اما يا ايها الانسان ما غرك بربك الكريم معناه ذو حويا احذر ايها الانسان ان تغتر بحلم ربك وكرمه
وطول إمهالي قفيها وإسكا إلالي دلقاتك إلهي يا أكاد أنت كوكادي إلى كل قوة قفك مؤمن كاي بر والبوافية تشجيه خذوا حذركم إلهي إسكا إلالي وكفية تشجنا هذا مركا مكرجة إلهي ما آمين أيه اسمار دجاني حتى يسقى عمل فرايا أيه هذا نعبس إذا بدنا يا قفك منافقة هنا يسقى عاسيا وعبسنين يسقى عاسيا أيان وعبسنين تاسنا وحشيك سعى عقل حمار عدك حكم تيمك هتضع عاصية يسوع الدنيا دوت كبقت أو عت له هذا كل وان وحب كل يسوع ولا وأنا جيس كل عن هذا الكي حكومة يه كل وحباك كصوص على بالإلهي كعاصية يا هذا الآن كعب سنة ينكر ور مرك هذا القات كإلهي بكل جوين دي الله وياش ساد رادد باوحي كانت إن إلهي كآمن نقدانه أي سبحانه وتعالى كبق وياه الله سبحانه وتعالى سورة المطففين الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومواله أما بعد سورة وسورة المطففين بلا وجد عينك بلا بينا قال الله تعالى إلهي بأوحري بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمطففين هل أجوح أصق ناضي ضدك فضودية حلبيقة يوحي وحكمي سامية الذين كويبا هلاقله إذا اكتالوا على الناس مركا يددك كصامي سنة يان راشنك يا ألابت يستوفون لما يسترت وإذا كالوهم أو وزنوهم مركا يددك ألابت أسي قلان دريا أما أسي ميسان يان يخسرون بربي قوستان وين ناقصان ألا يظن أولئك بولاي الكواس ميان ملين إنو آني كفكرين أنهم مبعوثون إن لو صار دون ليوم عظيم في يوم عظيم مال وين قيام الله إلينا يسسوتا قيام بيان أغين ويوم مال يقوم الناس لرب العالمين تدك وحيث سوتا قدونا الإلهي أي سورتا قيام بيان أكواس مال كارهما يسدين كلا وحد لبا إن كتاب الفجار كوي ألك فقا هذا كتاب كوذو لفي سجين مال هو سيسا أيوكو قرية هايوسي هو سيسا وما أدراك ما سجين محاكو وغيسية ماشا سجين لإلاده كتاب مرقوم وكتاب لقري والله لما يستري ويل يوميذ للمكذبين هلاقوح أسقنا ذي الددك إلهو ذبينية يا أخربة الذين يكذبون بيوم الدين وكو قيامها الديدة يضفرية وما يكذب به قيامها مبينية إلا كل معتد أثيم من حد قدبي والدنبيلاء ومبا آخرة الديدة إذا تتلى عليه آياتنا آياتها يقول القرآن كمركة لقد دول أخرية عدك استاذها كود دول أخرية قال أساطير الأولين وحليها وخرافاتك أمديه رأيه قرآن معها كلا وحد نببو لهي بل كالا يرانا على قلوبه قلبي يدو ذا وحد دبولي ما كانوا يكسبون دنبقى الشقيسين ينبى قلبك الدبولي كلا وحد نبا إنهم يقع عن ربهم ربي قوذ حقي سيومئذ لمحجوبون ما لنتا أولاق ديريا إلهي والو ديدا ياما أركيانا والاق حجابي ثم إنتا لق حجابي كدب إنهم لصالوا الجحيم نارت الجحيم الله إلهي قلي دوناني كحلان دونان ثم يقالوا حلقوا أرانا يا يضعوا عذابي كوي هاي بهذا الكني هذا الذي عذاب كني هذا كان الذي كيوية كنتم به تكذبون الديد جرتين حيثستوى عذابك الدنيا دي ديدين الضفرتين كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين ذات كيسا ما فلياشها قرآن الكوذوحة وكو قرآن في عليين مالس الرئيس وصيص الرئيس وما أدراك ما عليون عليون كوحة ويمحاكو غيسية كتاب مرقوم وكتاب لقري ولا نميستري يشهده المقربون كوا إلهي لودو ويا ربي أودو أيا غوبچوغو أه كتاب كا إساق أه وكبر خاطية سورة الليلة سورة المطففين الرمار دوري كهال ليسا يدا سورة ها مكيغا قيبته الرئيسة وحويا الأدب مع الناس ضدك سيد اللوغة إذا بسنيو مركا لمعاملون يا أما مالي حول الإسويدار سنة وارين لحدي لأخلاقياتك
waa insaankii oo loo diidan yahay damaca iyo dadka waxooda inuu boobo. Waa arrintii lagu halaagay qowmu Shucayb. Gaalnimada waxa u wehelinayay cudur bay qaadeena damacinimadaasoo dadka waxooda ayay qayb goosan jireen marka ay had iyo jeer u miisaamayaan ama u galaanweysayaan wixii wax lagu beega lagu qiyaaso. Si adag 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 baa Ilaahay uga hadlay subxaanahu wa tacaala, oo digniin badan, oo qofku waxa uu ku mutaysanayana aynu ka arkayna iyo camalkani xumaanta uu leeyahay. Weylku waa qayb naaraha ka mid aad u adag, ama waa halaag wadahaanba. Halaag bay leeyihiin dadka waxooda fududeeya. Tadfiifku waa khafiifinta, oo qofku had iyo jeer marka uu cid wax ka goosanayo u miisaamayo ama u galaan darayo wuxuu goosanayaa wax aan la dareemayn, oo qofku uu isleeyahay wuu kuu dhammaystiray si uunbu wixii uga qarinayaa wax yaroo hadhow isku biiro oo bata. Tadfiifku waa kaa. Rasuulku sallallahu calayhi wasalam markii uu Madiine tegay waxyaabuhu dadka aada uga waaniyabay ka mid ahay, oo reer Maka waxay iyagu isticmaali jireen miisaanka waxa la yidhaah, ayaa baacmushtari bahaano ku badnaa daabka iyo lacagta iyo waxa. Reer Madiinana beeraley bay ahaano waxyaabahan galaanka la daro ayaa ku badnaa. Marka aada buu uga waaniyey Nebigu calayhi salaatu wasalaam inay cudurka noocaas iska daayaan labada qolaba. Alladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun, waa marka ay dadka ku soo miisanayaan way dhammaystirtaan. Cala annaas, markay dadka ku miisanayaan, macnaa qofkii baad ka soo qaadanaysa, waad ka miisanaysaa. Markaa uu dhammaystiranayaa qofku ama ogolayn wax laga goostay, wuxuu leeyahay iyag ma buuxaa, ma waxbaa ka dhiman, wuu ku celcelinayaa. Waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun, kaylku waa galaanka waxaan la daro, wasniguna waa waxaan kafada la saaro. Labadaa markay mid sameynayaan khasaaray ku wadaan, oo markaana wuxuu isku dayaa inuu alaab diyaarsado aan ahayn tii loogu soo miisay. Abhim baa Ilaahay uu bilaabay subxaanahu watacaala, iyo arrin adagood inaga joojin kara waxa ay ummaddu samaynayso. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuthuuna liyawmin cadiim, talow kuwaasi miyaanay malaynayn ama miyaanay rumaysnayn in laysa soo joojin doono maalin weyn. Muxuu la weynyay maalin? Waxa dhacay uu la weynyay. De intee aayadood baynu ku arkaynaa maalinka waxa dhacaya? Waa maalinka dadku ay Ilaahayse soo hortaagi doonaan, aakhiro inay Ilaahayse soo hortaagi doonaan. Talow kuwaas miyaanay ka cabsanayn? Waa si cajiib Ilaahay noo waaniyo. Dadkii baa markaa qaybtoodii Ilaahay u xusay. Adduunkii markan ay ummaddu ka tegayso laba qolun bay noqonayaan, labadii qole ee qur-aanku ina barayo inoogu celcelinayay, midna laynagu waaninayay, midna laynaga waaninayay uunbaynu ku noqonay. Kallaa ina kitaaba labraari la fii sijiin wamaa adraaka maa sijiin kitaabun marquum. Kallaa ina kitaaba alfujaari baan leeyahay, la fii sijiin fujaar waa dadkii faasiqiinta ahaa, kitaabkoodu meel sijiin la yidhaabu ku yaalaa. Markaa sijiinka qur-aanka sharxay waa meesha cidhiidhiga ah, diiqa iyo kadeedku ku badan yahay, meel hooseyso sii hooseyso ku yaalla, oo qoraalki camalkooda qoraalkiisiina halkaa hoose la geynaya, ruuxdoodiina intu xagga kore laga soo celiya halkaa hoose la geynaya. Marka naaruhuna waa xagga hoose, kaydka camalkooda waa xagga hoose, ruuxdoodu waa xagga hoose, hankoodaa yaraa hoose intay dooreen adduunyadii, Ilaahayna hoos buu mariyay. Markaa kitaabka kitaab qoran wey. Markaa marquumku tarqiimku waa qoraalka iyo raqamaynta. Raqam haddii lagu dhaho waa qoraalkii, waa kitaab intoo Ilaahay uu qoray uu dhammaystirayo, aan waxna lagu darayn waxna laga nuqsaaminayno. Dee ilaalintiisa iyo ammaanadiisu ay badan tahay. Weylu yowmaidin lilmukadibiin alladiina yukadibuuna biyowmi diini wamaa yukadibu bihi ilaa kullu muctadin athiim. Halaag waxa la kuwaa maalinkaa beeniyey, waxaana beeninaya qofka xadda tallaabaya dembiilaha. Athiim muctadin xad buu Ilaahay dadka u dhigo halkaa dhaafina buu waa xaaraan, uu iska tallaabo shaqadiisuna waaba dembi. Markaa magacyadan qofku wuxuu la baxaa markuu caadaysto noqdo dembiga wuu wadayaa. Markaasaa athiim loo bixinayaa, xadda wuu tallaabayaa, markaasaa muctadin loo bixinayaa. Dee waxyaabuu samayn jiray waaba kuwaanba gaalnimadan
marka aayadaha lagu dul akhriyo asaatiirul awwaliin buu ku sheegi jiray. Asaatiirtu waa usluura, waxyaabaha hadiyo jeer dadku ay isku baawiyeen asalka aan lahayne ummadaha hore laga soo wariyo, mashaka xariir ha la yidhaahdo ama khuraafaad ha la yidhaahdo, kuwaasu qur-aanka ilaahay ku sheegay, ilaahay kalaamkiisi. Marka kallaa mararka qaarkood waxay noqotaa kalimatu radcin wa zajrin, oo macnaheediyo waxaa iska daayaan, mararka qaarkoodna bimacnaa xaqan, waxa dhab ah, kolba kii ay ku munaasibtun baa loo qaadanayaa. Baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, siinku wuxuu sheegayaa qiraa'atu xafs can caasim, markaad akhriyayso kallaa bal raana calaa quluubihim, waad kala jaraysa sakataatu xafs, waad kala hakinaysa qur-aada kale, laakiin way isku idqaamayaan oo isdhex gelinayaan. Kallaa baraana raan baa buuxiyey qalbigooda, wixii ay samaynayeen dembi ahaa daraadii. Raanku waa maxay? Rasuulka inoo fasiray sala allahu calayhi wasalam, qofku marka uu dembi ku dhaca buu nakatad fii qalbihi nuktatun sawdaa, barbaa fuulaysa qalbigiisa. Qalbigu waa sida muraayad oo kale, marka haddii uu sii wado waa sii daxalkaa sii badana ilaa uu daboolmo, isagoo aan wanaagna garanaynin, xumaanna jeclaysanaya wanaaggana diiday, halkaasuu gaadhaa qalbigu. Marka laakiin bartaasi ay ku dhigto hadduu toobad keeno oo ilaahay uu noqdo istikfaar la yimaado, istikfaartaasaa safaynaysa. Muraayaddu marka daxal ku dhaco waxbaa lagu buufiyaa jara qaalica, markaa istikfaarta iyo dembi dhaafka ilaahay weydiisanayaa jaraya. Marka taasi waxay noo tilmaamaysaa kulli qofka bani aadamkii waa caasi uu noqdaaye inaanu macsiyadii iyo dembiga joogtayninee uu ogaado inuu leeyahay ilaah dembiga dhaafa, goor walbana uu soo noqdo oo dembigu dee uu beeraayo uu bataayo waxaa lagu dumiyaa ilaahay uu ku dhaafaa tawbadda. Marka raanka rasuulka inoo fasiray sala allahu calayhi wasalam, kallaa innahum can rabbihim yowmaidin la maxjuubuun, iyagu maalinta qiyaamaha ilaa rabbigooda laga xijaabaya. Waa cuqubada ay leedahay iimaan la-aantu. Dadka muuminiinta ilaahay jannada way ku arkayaan iyo aakhiro. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, ilaahay bay eegayaanoo ay arkayaanoo halkaa ku casuumaya, oo waxay ilaahay kula kulmayaan jannada dhexdeeda iyadoo taasi farxad weynay u tahay. Laakiin qofkan iimaan la-aanta ku dhacay ma istaahilo ilaahii uu diiday adduunyadii inuu ishortaagu caabudo, inuu maalinta arka ma istaahilo, ilaahay uu ka xijaabay, waa laga hakiyoo ma arki doono. Thumma innahum la saalu aljaxiim, naartaa la gelinaya. Saal siliig waa gelitaanka, naartay gelayaan markay ilaahay la weydaariyo. Thumma yuqaalu hada aladii kuntum bihi tukadibuun, waa xusuusin. Cadaabkani waa kii aabeenin jirteen, adduunyadii baa odhan jirteen cadaabna ma jiro, aakhirana ma jirto, waa tan. Islawhaa fasbiruu aw laa tasbiruu, naartii waa tan, aad dafiri jirteena gala. Wixii aad samaysay marka lagugu soo qufo adoon dafiri karayna wax xaqiiqa u yahay, waxay ka turjumaysaa arrintaas in qofka loo caddeeyo dembigiisa iyo inuu hadalka laftiisu cadaab ku noqdo. Kallaa ina kitaaba alabraari la fii ciliyiina, dadkii samafalayaasha camalkooda ku samafalay qoraalkoodu wuxuu yaallaa ciliyiin, waa meel sarayso oo aada u sii sarraysa. Ereygu isagoo sidan u yaallu macno mufrad yahay, mufrad oo suuradii jamaca mudakaru saalim la weeyey sida 20 iyo 90 iyo kale ayuu u taagan yahay. Nooc mubaalaqa abaa ku jira oo sarrayntii oo lasii badiyey bay ciliyiin sheegaysa. Meesha meelaha ugu sarraysa ayuu yaallaa qoraalkoodu. Siduu ilaahay awliyadiisa u qiimeeyabaa waxay tahay ruuxdoodu waa xagga sare, camalkoodu waa xagga sare, kitaabkoodu iyo kaydkoodu waa xagga sare, jannadoodu waa xagga sare, ilaahankooda weynaaya oo hoosuma ciirina. Isagaaba ilaahay noo fasira waxa uu yidhi wamaa adraaka maa ciliyuun, kitaabun marquubun yashhaduhu lmuqarabuun, waa kitaab la qoray ciliyiinku, waxaana goobjoog u ah malaa'igta ilaahay ee muqarabiinta lasoo dhaweeya ka markhaatiya, hebelinu halkaa ku qoran yihi oo liiska uu ku jiro, cid markhaati kuu noqdana muqarab baa ugu wanaagsan. Malaa'igta ilaahay ka agdhow inay kaaga markhaati yihiin halkaa inaad ku qorantay wax weynba weeye. Suuraddu waxa inoo sheegaysaa ugu horeynba, maadaama ilaahay uu eedeeyey dadkii dadka wuxooda damaaciyayey inay diin la'aan weyntay,
damac dadka wuxuuda la damaaciyaa waxay sheegaysaa in qofku diinta aanu ku dhaqmayn laa iimaana liman laa amaanata lahu walaa diina liman laa cahda lah waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iimaan ma laha qofka ummaddu wuxooda ku aamini weyo wixii caamkaa ummaddu ay wada lahayd iyo wixii cid gaaray ay lahayd haddaad aragto qofka iyadoo lagu aaminaynin iimaan ma laha buu nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu iimaan leh iimaankaa ka joojin lahaa iimaanku waa xajiyaha iyo hakiyaha qofka caqliga iyo caqiidaduba waa waxa dadka dabra caqligu waa dabarki caqiidaduna waa sheegii qalbigaaga ku guntanaa ee kuu joojinaya haddii labadaaba laga waayo deen bireeg ma laha buu nabigu leeyahy calayhi salaam uu iska sheeganayaa un marka waa arrin qofka lagu qiimeyn karayo haddii la diiday in la fududeeyo fudaydintii baa lagu diiday waa fudaydintu waa wax yaroo boqolkiiba nisbad yara maxaad u malaynayska wada qaadashadiina ducafada iyo masaakiinta iyo ummadda wuxooda inaad tidaa kani anuu igu wanaagsan yihin idinkaba idinkuma wanaagsanada de waa arrin kasii daran bacdu saxaaba baa markay ummadda waaninayaan suuqay tegi jireenna waxay odhan jireen sida ibnu cabaas iyo waryaadheen war waxa gacanta ku haysaa dadkiina wax miismiisaya ee maalka wadwadaa wax ummado hore lagu halaagay ayaa gacanta ku haysaana inaga hagaajiya oo dadka wuxooda ha ka goosanin oo ha ka damaaciina saasay saxaabadu u waanin jireen dadka ganacsatada ah markan ilaahay uu ka waramayo subxaanahu wa tacaala dadkan wax miisaya iyo kuwa wax miisaamaya waidaa kaaluuhum aw wazanuhum yukhsiruun wuxuuna ay u taagan yihiin dadka wuxooda inaan sinaba loo qaadan min alkami waalkayf haddii ay tahay xagga tirada iyo hadday tahay xagga tayada waxaa lagu heshiiye la ysku og yahay sidiisuunu fuli haddii kale khish buu nabigu u bixiyey khish khiyaama wey waxaa ka mid a mathalan waxaan la miisaamayo iyo waxaan la miisayo waxaa soo geli kara baabkooda waxaa loo yaqaano masaaxaadka wixii la cabirayo isna ama kilomitir ha ahaado ama ha ahaado fuur iyo waar noocuu doonaya ama centimeter ha lagu cabirayo waa la mid khasaara ilaah cilladu waxa weeyaan khasaara ma jiraa mise ma jiro dadka wuxoodii ma la khasaarinaya ma la goosanaya mise ma jiro labadaasun baa loo eegaya marbaa laga yaabaa sheega in tiradiisu kuu dhan tahay oo tayadiisu liidato soo maa dawo xun iyo raashin xun iyo dhar xun wixii orijinaalka ahaaba waxa ayaa lagaaga iibinayaa koobi ama shay tijaariya oo aan asli ahayn marka waxa lagu leeya waa asligii buu qofkani ku leeyahay waxalla waxaasoo dhami waa jaraa'imka waaweyn iyo waxyaabaha dadka bisniskooda iyo baacmishtarigooda uu ku bara ka beelo adigu dadkan ha iska egina ilaah ha iska eg sidaa ilaahayba uu yidhi miyaana aakhira ilaahay soo hortaagay wax kastaba wax la ysku ogyaha noqdo cad wax badan baa maanta mushkiladani ay haysataa dadka ee ummadda u shaqeeya arrimaha ganacsiga ku jira ama had iyo jeer wixii la ysdhaafsanayo mutabaadalka ah marka khasaaraha ummadda waa laga ilaalinaya mararka qaarkoodna qofku hadduu waxyaabaha ku dhaqmo shayga tayadiisa uu naaquso mar buu noqon karaa qof qaatila dilaabuu noqon karaa mathal dawo xun baa dadkii ka iibinaysa ama raashin xun oo dhacay kansar buu qaaday qofkii oo u dhintay miyaanad qaatil ahayn qaatil baad noqonaysa marka dadka ha laga waaniyo qofkuna ha ogaado waxa yar ee xalaasha ahi inuu ka baraka badan yahay waxa badan ee xaaraanta ah sidaasaa rabbi subxaanahu wa tacaala u waaninaya ummadda iska daa intaad dadka wuxooda doonto islaamku wuxuu ina farayaa oo akhlaaqda wanaagsana in dadkaadu xugu darto wuxooda raxima allaahu rajula samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtada duca nebi baa ku dhacday ilaahay nebigu wuxuu leeyahy ilaahay ha u naxariisto ilaahay naxariistiisaasiiyo qof markuu dadka wax ka iibsanayo wax ugu dara marka uu wax ka soo iibsanayo iyo marka uu amaah ka qaadanayana wax ka daaya marka akhlaaqda la doonayaba ahayd inaad dadka wax u daysood wax ugu dartee inaad dulmidaad dhufsato maya arrimaha xaaraanta ee aadka u xunaymika la isticmaalay ka mid tahay hadday hay-adda iyo hadday dowladda iyo hadday shaqsi tahay dadkan dadka u dhexeeya isticmaalaan qofkii laba qof buu u dhexeeya qofkan buu wax ka soo qaadaya odhanaya waxbaan kuu soo iibinayaa
كي كلنا وحبو صاريا معاملاي مكف بدنا وقفك كلية مشروع عسنا هي أي محل أنا أقول لها الدواء مش مشارك كقاعدني سوما بدنا مشروع عسنا دولة ذكاء كان عن قيف سنة ديا وحين صاري إنه حقنا اللي جمعوا حقنا اللي جمعوا لكن إلهي بأك سبحانه وتعالى لا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم وحاجة صحة لا ويبس ولا ذر وحي كاتك صعته وح أيسلو قش هينو بنا نوح كاجا يبين يا وح نكو قرينا يا متشرو مركز سيابة بدنا حاران حتى لقوا عشاءي آدي نوقف يتجنرنا نسكيل علينا آخره وح إلهي وحسوسنا يا إنسان كآخره حسوسنا رمانكم رقم قف آخره إلا وي أيا وح نسكيل عشاءي ولاقية ساد رادد بإلهي وقف كان آخره حسوسية هديدتك أنا يكو أركين إلهي باكو أركية يعني إلهي قف كان إلهي آخره يسور تاجي كريم إلهي سور تاجي نمرك رب الله سبحانه وتعالى إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين قف كداعية وناجا وذو إلهي الله لا يوحى إليه إسكت القاضي نبي جابوا حسال لجوي رسقي القرآن كيف سال لوعي هذه وأنا قف كمؤمن كهدات هاي ولا جوجو حسيد يا ولا جوجو حمين يا حق قد وداء تيسكت صبر وذو القاضي حسن البصري مركو كلا برا أنا على قلوب بشرح يا وحى الله هو الذنب على الذنب حتى يعمي القلب أو القلوب فيموت دم بقى مركا كرنسة قلب بقى مركا إن دبيل أيوه ودبول بياه والله سبحانه وتعالى الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه أما بعد وحين نكبل بين آيات الله باتني الله كم إذا سورة الله إلى سورة المطففين قال الله تعالى إلهي بأوحر إن الأبرار لفي نعيم دات كي سما فراياشا عمل كوناكسن سمي أدونك وحي كسو غيهم برواق يبرار آخر على الأرائك ينظرون سرير دوشود أي وحكا داوانايا تعرف في وجوههم وتيادو دوحات كغرانيسا نظرة النعيم نعمين كإلهي وسيي بدانتيرا يسقون وحا لغا ورابينيا من رحيق مختوم خمري لمورغريي او مركا ان عيديك او دنبين ختامه مسك وحا لغو لف لغو درينا حقي صدمنا ان له ختامه حقي صدمنا مسك واودغون وحا لعبيو وفي ذلك برواق اسبل هيد فليتنافس المتنافسون ددك ترتميا ها او ترتمين خيرك اوين جنده ومزاجه من تسنيم خمر قا وخا لغو دراي وخا ليرا تسنيم شراب ادو صافيه عينا البا بيهد لغو دراي يشرب بها المقربون ددك لا سو دوويي اي كعبان امدحو وحن امانيا عينا يشرب بها المقربون ددك لا سو خلقي لا سو دوويي الى اي كعبان ايا تسنيم كا لغا كيران ان الذين اجرموا كوي دنبيلياشا كانوا وحي هندون كمركي جوغان من الذين امنوا ددك الهي رميه يضحكون كو قسل جيرين واذا مروا بهم مركي ددك الله رميه سو مران غالدو يتغامزون ويسئل جبين يلما ويس سنقن جيرين واذا انقلبوا الى اهلهم مركي حافدهودي ريرهوده ونقدان انقلبوا وينقنين فاكهين يغا كو فرحسن دبك مؤمنين ومعانسنيا وإذا رأوهم مركي أركان ضدك إلهي رميه قالوا قالوا حيوان ترين إن هؤلاء كواس لضالون وكوها هلاوي وأنبضي إلهي نوحل وما أرسلوا عليهم الدلوما الدرين حافظين يقو إلالين إياه والله ما أرن كوا إلالية فاليوم أبو إلهي ما أنتوا قيامها الذين آمنوا ضدك إلهي رميه من الكفار يضحكون قال ذي كوغس ليا على الرائك ينظرون سرير دوشود أي وحكا داوان هل ثوب الكفار قد ثوب الكفار قال ذي وحلقوا أبالي ما كانوا يفعلون بحياة سمينية تلك بتلك وحضر كيسا قرآن كريم كينا آذو فافاهين يددك يأدون كن كل نولا إيا نوعية دودا إيا آخر مركا أي تغان سيد الله كلاب المريني وهذا يدل أرنتا سواحي كتسين يسا كتاب كان إلو إلهي بطلق علي بشر كسيو نلشو دو صحيح إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوى
dadku toosinayaa inta ay taladu la gudbantay qolo waa kuwa qolona waa kuwa bal inta suuradun ka hadlaysee dadkii baariyiinta ahaa birrigu waxa weeyaan waa samafalka qofku uu ku samafalo camalku la imanayo siyaabaha ugu samafalayaabay ka mid tahay camalku inuu yeesho istimraariya joogtayn iyo inuu yeesho diinta oo waafaqsan iyo inuu yeesho daacad camalku markaasuu noqon doonaa mid lagu samafalay xajku nebigu ka warramaya markaasaa wuxuu tilmaamayaa alxaju lmabruur laysa lahu jazaau ila aljanna xajka lagu samafalay lan talaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wa albiru fi linfaaq marka uu qofku ku samafalaya waxbixinta wax wanaagsan waa inay noqoto waxaad ilaahay u geynayso ama aad amaahsanayso ama aad la hortegaysaa wax tayalaha noqdo ila ilaahay lama caamin karo subxaana wa tacaala markaad dadkaasi siday wanaagga ugu dadaalayaan adduunyadiibaa magaca ay la baxeen lafiin alabraar lafiin naciim marka nicmadaasi waa mid ilaahay uu nakireeyo aada u fara badan cala laraa'iki yanduruuna sariira dushood bay ka eegayaan maxay eegayaan waxay eegayaan mumtalakaadkooda wuxuu ilaahay siiyey ee aadka u faraha badan qofku markuu adduunkan joogo hadduu adduun badan leeyahay wuxuu iska jecelayay meel un inaanu fadhiino maalinba qayb soo kormeero soomaa daarihiisa iyo duunyadiisa iyo waxaas wuxuu jecelay inuu iska daadaawado kolba qayb uu soo kor yar meero kolba amarro yar bixiyo oo kolba waraysi yar ka qaado oo marka waxa faraha badan ee ilaahay uu siiyay ayay daawanayaan si kale haddaad u eegto shahawaadka iyo baahiyaha nafta daawashada ka mid ah marka dadkii indhahooda xaaraanta ka ilaaliyey adduunka marka ay joogeen baraadho iyo barwaaqo badan iyo wax fara badan ay ku farxaan bay daawanayaan maalinta kii indhihii xaaraanta ku sii dayn jirayna wuxuu aaga heli maayo indhihii waa madoobaadeen muxuu eegi hor uu sii daayay indhaha ee calaa laraa'iki yanduruun tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim adigu haddaad eegi lahayd wejigooda waxaad ka arkaysa nicmada iftiinkeeda soomaalida waxay dhahaan tigaadiyada laacda tigaadi hadduu neefku tigaad cuno xooluhu ay meel barwaaqaa cunaan dee xoolaha dushooda ka muuqanaysa hadduu dadku iska barwaaqaysan yahay oo dee uu baraarsan yahay de qofka iminka busaaradsan iyo ka barwaaqaysan soo dushooda kama arkaysa kanna waa dhaashan yahay oo kariim buu marsan yahay wuu dhalaalaya dharkiisa iyo wejigiisuba kanna dee busaaradii iyo boodhkaa ka muuqanaya marka inay barwaaqaysteen kolkaad sidaa u eegtaa baad odhanaysaa kuwani maxay necmaysteen waa muuqaal cajiib oo ilaahay horteenna uu soo dhigaya si aynu u cishqino aynu u jeclaano caalamkaa dambe yusqawna min raxiiqin makhtuumin waxaa laga waraabinayaa waa si aynu ilaahay noogu xiise geliya kolba qayb buu taabanayaa waxa la cunaya waxa la cabaya waxa la xidhanaya si xaalku yahay waxaasoo dhan marka aad isu geyso eed aaminsan tahayna ilaaha ku warramaya waxay arrintani keenaysaa inuu kugu noqoto arrintani mid aad arkayso oo kale dadna si qurux badan aad ugu diyaar garowdo marka raxiiqu waa khamriga kiisa saafigaa la ydhaah makhtuumkuna waa la khatmiyey hadda waxaynu naqaanaa alaabtaa la soo dhoofiyo waa la mooriyaa soomaa khatmi baa lagu sameeyaayo afkiisaa la xidhaa afsaar baa la ydhaha af soomaaliga moorku waa meel kale shayga marka ay hooyooyinku muqmadda iyo wixii lamid a isku hagaajiyaan ay dhag ka dhigaan ee dadka xil kale loo geynayaabaa la ydhaha dadka xilka laysku leeyahay ama xididka ayaa le waa la afsaaray waa la moorgareeyo cidima taabanayso halkaa waxaa laga garanayaa inuu yahay cid kale mid aanay u dambeyn oo la farafarayn marka waxaad u macaan oo la arkayo warshaddii ilaahay inuu ka soo baxay ayaa loo diyaariyey khitaamuhu miskun waxay sheegaysa inta u dambaysa udgoona raashinkeenna waxay intaynu cunayna iyo intaa aynu cabayna iyo waxa ay isaga badan tahay huuba inay u dambayso soomaa markaad sii heeminayso inaad in yar iska reebtaabaad jeceshay si aan huubada iyo waxyaabaha hadhaaga ahi kuu raacin ayaad jeceshahay
marka halkaas raashinkaasi qofku uu cunayo iyo cabitaankiisa inta u horeysa iyo inta u dambaysa inta la heeminayo ugu dambaysaaba uguna macaan uguna udgoon waa nicmadaasi waxay ka turjumaysaa udgoonkeeda iyo macaankeeda si aan ugu dhareerino ayaa ilaahay noogu xiiso geliyay subxaana wa tacaala marka xitaamku waa inta ugu dambaysaaba usii udgoonba oo usii macaanba oo loogu xiiso badan yahay meeshii hanba ma taallo weye oo wax la daadaadinaya ma jiree saasay u qaalisanto loogu quusanaya wafii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun fii dalika ismu ishaaru waa baciid kaa aqaaliga buu lahayn waxaa aqaaliga caalamka jannada yaalla dadka tartamaya haw tartameen waa amar ilaahay amar ilaahay baa dhacay dadku dee kollayba tartan unbay ku jiraan laakiin waa la kala dheereeyey orodse ma aha orodkii cagaha ma aha kani oo markaad camalka cibaadada samaynaysa haba soo carari baa lagu salaadiya wixii la mid ah si aanad u xiiqin oonad u neeftuurin calaykum bisakiina waxaase la doonayaa inaad u xilbaxdo oo aada xaslata cibaadadan iyo camalkanaad jannada ku helayso markaa qofku tartankaasay ku wada jiraan mu'miniinta ah qolana way hadhay qolana way horumaraysa kabxumana ma hadhe kablaawa hadha macnaha qofkii caqiide leh camalkiisu haba iska liitee ma hadhayo laakiin ka gaalkee bila caqiidadii uu hadhaya jannadaa kuma salaaxayo kol hadduu adduunka iimaan la-aan kaga tago ma geli kara jannadaasoo ilaahay uu ka xaaraantinibeeyey aayaddu waxay la mid tahay aayaddaa ilaahay uhi fii suurati saafaat limili haada falyacmal ilcaamiluun dadka camal falaya kaasoo kale haw camal falaan muxuu ilaahay noo qariyay subxaana wa tacaala waxba ma qarin wamizaajuhu min tasniimin sharaabkii baa ilaahay dib ugu noqday oo wuxuu yihi waxaa lagu darayaa shay tasniim la yidhaahdo sharaabyada kan iminka aynu la yidhaahdo isjacburka cocktailka la yidhaahdo bala af soomaali waa jacburuuni kaasaa lagu cunno walba shayga isku jirjiraa loo necbi ayaa loo jeceliyay afar shan shay oo mid walba gaar aad u xiisaynaysa haddii laysla doonto laysugu kaa daro miyaanu sii macaanayn marka waa la isku dardaray tasniimku waa shayga macaane saafiga ah oo ilaahay baa fasiray waxau ihi cayna min caynin il baa laga soo daray tasniimka tasniimkan loogu daray khamriga waxaa laga soo daray il cid gaari inay ka cabto muqarabiin la yidhaah marka intaasoo magac waa raxiiq iyo waa khitaamuhu misku mizaajuhu min tasniim intan oo dhan ma odhanayno waxayaysiise waa tayadii iyo qiimaha uu leeyahay halkaa waxa lagu haystee lagu cabayaabaa ilaahay horteenna uu keenaya subxaana wa tacaala deeqda ilaahay qaaligu awliyadiisa u diyaariyay kuwa haddaad aragta sidaa qiimaha badan ilaahay u abaaliyay bal waxaad eegtaa kuwii aakhirada diida ee jannada diida ee cadaabka aan rumaynin abaalkooda abaalka intaanad gaarin waxaad eegaysaa acmaashay ku abaalka xun ku mutaysteen kibirka iyo deeqdii ilaahay say ugu faaqeen iyo isla weynaanta iyo edab darada khalqiga iyo khaaliqa cid walba way ku edab daroodeen iimaan laawo cidina kama edab daro kama kibir badna inkastaba ha kuu sheegtay inuu reer magaal xariif oo dad la nool dadka si wanaagsan ula dhaqma yahay iimaan la-aanta edab daro ka weyniba ma jirtaba qofka ilaahay ku edab darooday ayuu u tudhaya ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun dembiilayaashu markay adduunkii joogeen dadkii ilaahay rumeeyabay ku qosli jireen qofku hadduu qof kale ku qoslo maxay sheegaysa uu ku dheeldheelay bay sheegaysa yashar wayastahzi waa inuu ku dheeldheelayo u xaqiraya xaqiraadaa dhaqan u ahayd shisheeya gaalku waa waxa weeya waa sheeya wuxuu had iyo jeer u taagan yahay dadka ilaahay rumeeyeenu hoos u dhigo u xaqiro siyaabaha u xaqirayana qur-aanka ilaahay uu tilmaamo waxa uhi waidaa maruu bihim yataqaamazuun marka ay soo maraan dadka ilaahay rumeeyey ayay qamzi samayn jireen qamzi qamzigu waa indhaha ayay ka xaman jireen waa laysu iljabinaya oo isha laga hadlaayo gacantaa laga hadlaayo sankaa laga hadlaa sanqashadu waa hadal sooma iyo suuldhabaala iyo waxoo dhammi marka taasina waxay sheegaysaa shakhsiyad xumadooda iyagoon usoo bareerin mar alla markay mu'miniinta ag marayaan baa laysu sanqanaya kolkay saa u maraan bay odhan jireen haa ulaa-i muluku naas
arqoladii dee madaxda adduunka madaxdiisiina waa kuwane waa calaa waji sukhriya si ay dadka ugu dheeldheelaan muminiinta. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فاكهين مركي ريره هذا ونقضانا وحي نقن جريني أي سوق كتغان يقوى فاكهين ويقوى إسلاعة جبسن أو فاكهين كفر أحسن دنبي غي سمين قفك هدو دنبي سمين وليبا وكسي فر أحسن حتى وفول حي يقوى هدو قفك كحو يهي ضدك ودلمي أو حقري ودوية لكن هدو كفر أحسن كبر كيسي حقرات ديس وضدك حقري فاكهين way isla cajabeen way macaansadeen way ku raaxaysanayeen intaba way ka soo bixi kartaa fakihiin wa idaa ra'awhum qaaluu inna haa'ulaa'i la daalluun markay muuminiinta eegaana waxay odhan jireen waa kuwa ku yanbaday ilbaxmaha bay odhan jireen waa dad dib u socod ah oo diin iyo wax sheegaya adduunkii way ka dhaceen oo xadaaradda way ka luunsan yihiin iyo horumarka waa waxay iminka yidhi yidhaahdaan un gaalka iyo dee waxa daba socdaa ilaahinahan unbay soo celceliyaan ilaahay uu ka waramay qofka diin iyo islaanimo iyo ilaahay hala caabuda sheegaya imika maxaa lagu yidhaahdaa de waxaad ogtaha lagu yidhaahdaa ama idaacada laga sheega ama tv ama meel lagu qore waxa faraha badan aynu isla garanaynaabaa lagu yidhaahdaa ee dadka lagaga firdhinayo ee shaabad lagu dhufanayo ee kalsoonida laga qaadayo wax fara badan baa lagu dulo mutakhallifiin ina haa'ulaa'i la daaluun wamaa ursiluu calayhim xaafidiin ilaahay baa ka jawaabay wuxuu ihi wamaa ursiluu calayh وما أرسلوا لما ديرين كوان قال هذا حافظين عليهم ظرف جاري مجرك حاجة دمك تعلقه حافظين عليه يجوا إلى لنا يا لما أرنين أرض مؤمنين تأو تقبل إلى لي عمل ذوده يردق دقائق وهذا ما نرم وما ندرن نبى إلى هؤلاء هذا إلى هاي ملاك بودرت تسير واحد شيء يسددك إلى هاي إلى هاي بحسابنا يا هذا هو عيبين يا حقراد يا دبقل كيسكهر hadda dadka u naseexaynaysa naseexa u sheegaya waana wanaagsan u sheeg laakiin gaalkii ilaahay wuxuu ku ceebeeyay inuu dadka saama daba jiidayo ka daba sanqalayo oo caayo ceebeynayo haddaad adigu jannadaadii iyo cadaabkaaga bay ilowdo ka waran oo dadka un jannadoodii iyo cadaabkooda aad ka sheekaynaysa kaa waa la naaraya kaasi u wanaagsan yahay kaasi u xun yahay aradu ma isqiimaysa gaaladii baa ilaahay saa ku eedeeyey qofka muslimkiina dhaqankaa inuu yeesho maaha فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون مال اسكوما جيران مالن كبا الى مانتا او قيامه ده مانتا غالدي وي كو قسليان ددكي مؤمنين تابا غالده كو قسليان على الله رايك ينظرون سرير دوشود بك سو داونيا اصحاب الاعراف يدبوا اخر يا اصحاب الجنه يا اصحاب النار سوره الاعراف تبوا اخر يا سوره الحديد أحواشي منافقين تيا مؤمنين سريرة تشوت بساء وصوت داونا يعني هل ثوي بالكفار وما كانوا يفعلون سؤالنا ولا قد يكرا بمعنى قدنا ولا قد يكرا قد ثوي بالكفار قال ذي وحي لقو أبالي وحي سمينين أما قال ذي من لقو أبالي أذا لقو ويدي بحي حماية سمينين ولا قد أبال مري وأنا لقو أبال مري دم بيجي قلين تعرف في وجوههم نظرة النعيم معنى ذي وحوي جمال الوجوه في الآخرة لجمال القلوب والأعمال في الدنيا هذا دوني يسوي وجهك أقول قروح بطاء آخرة قلبك إيه وجهك وناتي عملك وناتي أدونك وجهك إيه قلبك وناتي ذلك هذا دونك تشوكت إلى هنا آخرك وناتي إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وسنة الله في كل دعوة وحركة وإصلاح أن تبتلى qofka hadii jeer wax islaaxinaya wanaag wada ka daayo kan sameeyaynaada dadku way aad bay u naxbi oo qofka saaliha iyo musliha kala duwan qofka saaliha iska wanaagsan waa laga yaabaa dad badani inaanay daba galin laakiin dadka ay dadku daba galaan lagu taagan yahay waa qofka musliha maxaa u farqiya de qofka saaliha iskiibu isaga wanaagsan cid bal la hadli maayo halkiisaas ubu ku eegay halkaas ku tukadaa ku cibaadaysta cid ba lama hadlo macruuf ma faro munkar ma diido dacwad ma fidiyo cid lama hadlo dadka afaarooda ma galo dhaadu waa leh ragaygaasaan ku eegay halkaaba inuu gaalka laftiisu ilaa kaasi waa muslim qoyar socda xoo ma dhaqdhaqaajiyaba wiilka qabowi laakiin maalintaad muslix noqoto ayaa lagu hayaa waxaa u daliila nabiyullaahi maxamed sallallahu calayhi wasalam saalix buu ahaa
دعوته مركان ما في دين شرينه الدين لو ما سوى ديبن لكن محمد دلامين بيو يقان أنا ويت على أنا حوله هذا وديبن شريان مركز خلافين كعبدنا دواكوا إلى هنا كلا حكم صامهين مر الله مركو لصاد دراي أيها دجالك بلعب عريرلو أورما لا تشي أفايسن مركا وأنا تكو حساب تنتا إن هذا ديجار رسول الله إنه قال كتاعن إنه إنه مسلحين نقولنا سلف كوا حولن شريان مصلح واحد خير من ألف صالح قف كليه وحوناتنا أيا وحو كفي عني كون إسكونا أكسن كون إسكونا أكسن وحبوناتنا ينين قف قرا وحوناتنا أيا كفي عن ويا كان وحو تاغي هاي كليه بدبادة أمضة كون كان ينت كلمة بدبادة ذو تاغين وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون وما كان ربك مهلك القرى سمعي ربي قام قالوا إنك ما هلاقيه يضيدتكم مصلحين ويوحاقاتين إياه وأهلها مصلحون أقمعران وأهلها صالحون معران يضيدتكم اسكوان أكسين معرانين إلا هاي وحور ما قالوا إنك هدي وحواناتين إياه ضدك كل ناري ما هلاك سمين marka laakiin waxba hagaajin waayaan waa la halaagaya waxaynu taa uga jeednaa waa laga maarmaan markay umadi meel joogto wanaagana in la is faraxu maanta la is diido arintaas waxay ka turjumaysaa gheyrada iyo xamaasada diiniga ah ayay ka turjumaysaa iyo xaqiiqadana sheeganeysa inay ka dhabtahay bay sheegaysa marka laabuda aan noqono muslimiin ilaahay barku ka waramay khasaaraas inuu kaga badbaadayo inay halaagaan xulo wal asr inna insana la fi khusr wa inu gaari insha Allah إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات ميكو داي إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات دي لقوم الدين محو الراعي والتواسوا بالحق والتواسوا بالصبر المصلحين بين أغضين وي هل كذين كوب قال إن شاء الله أرن كاسوا أرن قلد لقى فهمي تذكى قار كوتب أمرك أرمها لقى هذا إصلاح وحي لا دان ديها ولها سوا هوليه علماء ده تذكو كلا لا يها ولها موقت أنا قا السياسة دي كرسي قانا لقوا أنا قا دقالها أنا لقوا قا annaga madax dhaqameedka aan lagu aaday kaawlaha suu hawlihi wadaadade barkasi wada ee kooranaya markaas afa yabda alayhi alhalak alaak wa bilaamaya qom raaxada muhiima aan kulkaynu si raacno fal yawma alladheena aamaru min alkufari yadhhakun waxay sheegaysa kama tadinu tuda sidaad u dhaqantu baa lagu la dhaqmi markaad adigu ku dheeldheesha cid adduunka aakhiray kugu dheeldheeli halaga yaaba beelahaynu xaqirnaynu ku dheeldheelo ee aynu sheegnayna waxay gowracaan la cunayn ablahooda la guursan karaynin in aakhira Soomaalida ku dheeldheelaan Allah inaga badbaadi in badan oo ashqaas iyo ummada la xaqirayo ayaa laga yaabaa inay ka sareeyaan Ilaahay agtiisa ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qawmun min qawmin asaa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asaa an yakunna khayran minhum waxaa laga yaabaa ilaahay agtiisa inuu kugu dheeldheelo haddii aad u kul dheeldheesho marka ka daa kama tadinu tudan kuwii mu'miniinta ku dheeldheelay buu ilaahay yiri adduunyadii iyagana aakhira loo saaray oo la yiri xajiiso maanta waa kaasoo waliba markay ku dheeldheelayaan calaala raayikiyan duru sariiraha dushooda ka soo eegayna ma kuwaas ma kuwiiba waxa sameyn jiray waa nimay ku hadhay hawlahaysa ayay u taagantay arrinku ma sahlana هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون وحي الشيء يسأل أمور بالعواقب